kulan warbaahineed uu ku qabtay xafiiskiisa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee Somaliland ayaa waxa uu kaga hadlay qaabka ay xukuumadda Somaliland ugu shaqayn doonto habka onlineka ee teknolojiyadda, maadaama ay hay-adihii kala duwanaa ee dowladdu ay fasax yihiin iyagoo guryahooga jooga ugu shaqayn lahaayeen qaab online ah. Ayaa wasiirka wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaarsiinta ee Somaliland isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi: marka hore ugu mahadnaqay Ilaahay noo fudeeyey in shalay shirkii golaha wasiirada ee Somaliland ku qabsoomay qaab maqlay muqaala firiyo kafaransiina, isagoo ay hirgashay in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wasiirada qaranku ay shirkii ku galeen isagoo mas-uul waliba jooga xafiiskiisii. Marka Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, waxaan mahadnaqay hawlwadeennada wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda oo kolley shaqo badan qabtay. Tanna waxay ka timid kolley aragtay ay wasaaradda qabtay in teknolojiyaga looga faa'iidaysto mar walba in baahiyaha ay dowladdu leedahay looga jawaabo oo loo fududeeyo howlaha ay mas-uuliyiinta qaranku hayaan. Programkani wuxuu yahay hordhac aragtida in laga dhigo adeegyada dowladdu u fidiso bulshada mid ku baxa qaabka elektroniga oo la yidhaha e-governmentka, oo ay golaha wasiirada ansixiyeen 15-kii bishii lixaad 2019. Ka barnaamijkan shalay golaha wasiiradu shir ku galeen wuxuu hordhac yahay e-governmentka oo tallaabadii ugu horreysay. Tallaabooyin kalena way ku xigi doonaan oo run ahaantii wax badan ka bedeli doona qaabka ay wada xiriiraan bulshada iyo dowladdu. Anagoo taaminsan, wasaaraddu waxa ay ku hawl jirtaa in laga dhigo dhammaan adeegyada dowladda qaabka ku baxa elektroniga, haday tahay dowlad dhexe iyo dowladaha hoose iyo hay-adaha kale soo raaca sida hay-adaha sharci dejinta iyo garsoorka laftigooda. Marka anoo ka hadlay magaca wasaaradda, waxay noo tahay sharaf inaan hirgelinay aanu noo fududaaday mar walbana wixii teknoloji gacanta looyin laga faa'iidaysto. Sidoo kale waxay noo qorsheysan in dhammaan emailada dowladda ay noqdaan qaar rasmi ama formal ah oo laga daayo emailada gaarka ee mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladda ay ku qabtaan shaqooyin kala duwan. Oo kolley anagoo la kaashanay hay-adda shaqaalaha dowladda iyo hantidhowrka isna daba jira, waxaan wasaarad ahaan diyaarinay oo aan hirgelin doonaa muddo dhow in dhammaan emailada dowladda noqdaan qaar formal ah oo magaca dowladdu ay qayb ka tahay, si hadhow mas-uulku marka uu shaqada ka tago loogala wareego xogtii wixii ku jiray, isla markaana marka cid kale la xiriira noqdaan qaad la ogyahay. Marka Ilaahay baa mahad leh. Kolley anigana wasaaradda waxay noo tahay sharaf iyo maaragtay iyo maamuus inaan hawsha hirgelinay. Mid xanuunkan COVID-19 oo waxyaabaha lagu kala qaado waxa ka mid ah waraaqihii alaabta la isu gudbinayo. Marka anagoo fulinna go-aamada ay soo saareen guddida heer qaran ee ugu diyaargarowga iyo kahortaga xanuunkan coronavirus hortagan joojinay, laakiin dadaaladii kaleen ka hormarinaynay oo kuwa dibadaha la xiriirnay qo kale way socdaan ee waxaan joojinayna adeeg fulintii. Marka insha allah markay hawshan inaga kacdo, Ilaahay ka baryna inuu si degdeg ah inoogu soo maaragtay inooga qaado, halkeedan ku socon doonaa. Kolley dadaaladaasna socdaan.